السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينها ريك على باين. هذه آه أدمان وما هذا غينا. سودوين تديران حماسة داره. وحيلاهي مهدية نبضة برواقة روبكا يهور مركة كسعود لك إلهي ومهدي سأنو وما هذا غينا. دادوينها نوحن وما هذا غينا دادالك أي تبع أيام إنكوا حكنا صوب حيان نبضة إسكاشيغا هرمركم لا بأس ذكر حرية هاي حرية كربايد يا حرية وشالة ورئيس بضم بعد كسوة سعودة سنة دا سوة سعودة وضاد هو سعودة وده هاي تكدنا هو بلارتاي ولكنا هو بيريلي وحانو باهنا دونار والبلاران ولا قاعد يقول فري زون أما دوك لا يلاوي حكا عقايا عشورتا ولوبا هيا هاي سنراها سو سعودة قول بضم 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 او لغايا با انا ويدوكا دي هاي ويدان كمار مكادم با لو با هدورا وحانو رجينا صدح دا سنة سو سعودة ما افر سنة سو سعودة لحدودة ان لو با هدور دولا ديغو هال مليون او كونتينر او كفارو قانا لديغو كبوحانا لديغو سويدارتان شقا واي كان ابور ميسا هور مروكا ايمان اياه لكن وحال ايدان لو داقا يا دولكا يا ديرتا يا طريقة يا قريه وعليس بضر كان والدي يا القلوب دوتا هدي على هذا لابا وحال ايدان لو داقا دورا يا دو اودت كباع مشتركا يا افريكا دا حدك اي مادة ودلال البضرة وافف قارك واحد له ودقن قارة له وامان دورا اسلح قريسان يا كوا كايمان ايدان عبادة oo halka isku weeraran yar ay tahay ayaa sanada soo socda idin ku soo foolay waxa loo baahan yahay aqoonti iyo aqligi iyo garashadii aad uga faa'iideysan lahaydeen dhaqankiina diintiina aad ku ilaalin lahaydeen inuu galay dadkiina waa hawl culus oo ku soo beegan aagga wajaha daayad sayo waayelka baa u diyaar garow baa laga rabaa ugu dambeyn waxaan u tacsiib dareynaa taliyaha ciidanka qaranka nuux oo hooyada shalay lagu aasay halkan tacsiib aan u dareynaa allah uu naxariisto iyadoo wixii kale umada islaamka arinteeba wixii inagu horeeyay allah uu naxariisto inagana allah inagu daba naxariisto dal iyo dad iyo diimo allah ina barakeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group